Hey guys, welcome back to my channel, my YouTube channel. Wa markala iyo barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aan ku wareysanay qaar kamida mujaahidiintii dhaqdhaqaaqii SNM. Waxyaabo runtii aad u fara badan oo taariikhiya aad ka faa'iidi doontaan. Haddaba, intaynan u gelin barnaamijka, please like, subscribe and comment. Haddii aad igu cusub tahay, haddii aad family kamid ahaydna, please share. Waatay hadaba maanta waxa ino diyaara programkeeni Haldoshow oo aynu ku wareysan doona waxyaabo aad u kala duwan inooga jawaabi doona waa mujaahid Hussein Aden Arale oo loo yaqaan Hussein Chip. Aad baan ku soo dhaweynayaa in Hussein waad ku mahadsan tahay sida sharaf leh ee aad nooga aqbashay maanta wareysigan. adiguna waad mudan tahay, adiguna aad iyo aad baan waxaan kugu kaaga mahadnaqayaa. In waxyaabo aad u fara badan runtii in aanu ka faa'iidi doono maanta, aniga ayaa hubaa dad badan oo daawanaya barigaraamkana way ka heli doonaan. Laakiin inta aanan u gelin waxyaabo kaleba, waxaan jeclaystay bal inaan ku weydiiyo maadaama aad ahayd mujaahid ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii SNM, in maxaa sababay in aasaaskii SNM ugu horreyn? Waa su'aal wanaagsan. Aasaaskii ururkii SNM waxaa sababay tacadigii iyo waxyeeladii iyo hagardaamadii loo geystay shacabka reer Soomaaliland, loo geystay ee u geystay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ayaa sababay SNM. Waxaan kugu yidhi 1981 6 Abriil lagaga dhawaaqo, waxaan ku yidhi carriga Ingiriiska, oo waxaan ku yidhi laga hortago tacadigaas iyo dhibaatada waddanka, waxaan ku yidhi shacabka reer Soomaaliland haysatay in laga hortago, ayaa dee sababtay. Waa tahay markaa adigu Hussein, goorma ayaad ka mid noqotay SNM? Maxaase kugu dhaliyay inaad ka mid noqoto? anigu SNM waxaan ka mid noqday 1983 bishii lixaad 13-keedii baan ka mid noqday. Marka anigu sidan wareysiyo hore baan ku bixiyay, waxaan ahaa arday, weliba waxaan ka dhigan jiray koonfurta Soomaaliya, waxaan ku imeeshalayaa Duujoomaan ka dhigan jiray. Maalintan ku biiray halganka SNM, waxaan ahaa loodkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka bixi lahaa, sekretariyada ka bixi lahaa ayaan ahaa. Marka waxa weeye waxaan kaga tegay secretary form 2 baan kaga tegay xilliga, waxaan ku yidhi 83-kii bishii lixaad 13-keedii xilliga waxaa dhacay, dagaal baa dhacay. Wuxuu ka dhacay meel ka baxsan xuduudda Soomaaliland, oo waxaan ku yidhi gudaha Itoobiya, magaalo la yidhaahdo Hayaweyne ayuu dagaalkaas ka bilaabmay. Marka shacabkii halkaa deganaa iyo ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed oo markaa halkaa isaguna deganaa ayaa lagu duulay ciidamadii rajiimka Siyaad Barre iyo huwantiisi watay baa ku duulay. Halkaa markaa anigu waxaan ka mid noqday dagaalkaas markuu dhacay, anigoo arday ahaa, secretary fonto ahaa, mustaqbal badan sugayay, haddana waxaan arki waayey markaa meelan waxbarashadii ka sii wato qalinkii intaan dhigay baan qorigii qaato, dagaalkaasan ka qayb galay, saasaan igu kaliftay. Waa tahay markaa adigu fikrad intee le'eg ayaad markaasi ka haysatay SNM? Muxuu ahaa laakiin ajandihii markaasi SNM in aad ridaan taliskii Siyaad Barre oo weli Soomaaliya la sii ahaado, mise waxaad ku taamayseen gooni isutaagga Soomaaliland? Xilliga anigu ma aaminsanayn gooni isutaag Soomaaliland, ma aaminsanayn. Madaxdii waxaan kugu yidhi kala duwanid ama siyaasiyiintii SNM ama saraakiishii SNMna, dee markaa noomay sheegin oo cid baa na hogaaminaysay. Laakiin anagu markaa waxaanu ku talagashanay inuu ku talagalka iyagu ahaa ama amaamirtii aanu ku howlgeli jiray ee ahayd in la siin jiray sidii aanu u ridi lahayn taliskaas Siyaad Barre ee dhiigga shacabka xalaashaday
way Soomaali national mufleen baa baan daahayn marka maanan ahayn de Soomaaliland ma kuma aanan dagaalamayn nolomana sheegin laakiin regimekaas yaad baree marka dhiga shacabka xalashaday sidii aan loo ridi lahaa ayaanu ku dagaal geli jiray way de asal ma ahayn marka runta marka la doonayo xataa gobolada waqooyi dadku u dhashado kaliya ma ahayn laakiin de asal way ballaadheed oo si ballaadhan bay ahayd oo macal koonfurta Soomaaliya ka jirtay marka waxaan ugu kaleefay anagu hadafkayga iyo intaahaygu wuxuu marka wuxuu ahaa inaanu xukuumadda marka aanu ku qanacsanayn dadkii dhiiggeedii shacabkii ay xukumeysay cadaalad darrada iyo dulmiga ku samaynaysay inaanu ridno ayay ahayd in waa tahay in runtii in dagaalka markii aad ku jirteen in dhiig aad u fara badan baa ku daatay marka ma mid saxabu ayuu idinla muuqday markaasi mise islahaydeen macnihii dhibaatada intaa la-eg ayaa dhici doontaa waxa weeye anagu haadoo waxaan u arkaynay dhiiggii dhinac kastaba ka daadanayay laba dhiig buu ahaa laba dhiig baa daadanayay midna kaayagu ahaadoo wuxuu ahaa kii anagu aanu naga daadanayay midna wuxuu ahaa kii aanu la dagaalamaynay naga soo horjeeday buu ahaa kaayaguna waxaanu arkaynay xaq baanu arkaynay xaqudirir baanu arkaynay dad dalkoodii iyo dadkoodu dhimanayaanu arkaynay dad maxay ootoy dalkoodii iyo naftoodii difaacayaanu arkaynay dal diintoodii difaacayaanu arkaynay iyo shacabkii iyo maatadii de waalidka iyo walaalaha iyo macallifteedan difaacaynay koodana waxaanu arkaynay cadow nagu soo duulay oo xaqdarro ku dagaalamaya oo xaqdarro waxaan ku guuri ku socdaa ayaanu arkaynay marka waxa weeye kaayaguna sax buu ahaa kooduna dulmi buu ahaa sidaasaanu arkaynay saasaanu ku dagaalanay annagu waxaanu soo arkaynay dee dad waddankooda u shahiidayo xataa markaanu dhimanay inaanu dembi baa leenahay maanaan arkayn oo dembi baa xataa haa in waa tahay in runtii markii uu ahaa macnihii go-aankii markaasi aad ku soconayseen ee madaxiina ka guuxayay wuxuu ahaa in aad u dagaalantaan oo aad ka dagaalantaan oo ka dhiidhiidaan markaasi wacyaabihii tacadiga ahaa ee taliskii siyaad bare uu ku hayay Soomaaliland haddaba Soomaaliland noocee ah ayaa markaasi doonayseen in lagu hogaamiyo Soomaaliland marka aad taliska ridaan maxaase idin qorshaysanaa ee sanam ahaan waa su-aal wanaagsan kelmadda waxa weeye waxaad moodaa xagga hore inaan kaga daray marka waxa weeye horta marka ugu horeysa SLM-da waxay ahayd saddex qaybood bay ahayd marka waxa weeye qayb waxay ahayd qayb siyaasiyiina qayb saraakiil bay ahayd qaarna mujaahidiin bay ahayd annagu waxaanu ahayn dee mujaahidiin baanu ahayno askar baanu ahayno mahmahda ciidamada waxay mahmaha ciidamadu leeyihiinba waxaa la yidhaahdaa askarigu wixii la farana wuu cunaa wixii la farana wuu qabtaa wixii la siiyana wuu cunaa annagu marka waxa weeye ajada kale aan meesha annaga dee intii COVID-19kii ku horreysay annagu dal xore inaanu dal xoreyno iyo dal xoreyno ayuunbu ajada ayagu ahay wax kale oo dee noo muuqanaya dee ma jirin waa run mar haddii dee adigu aad ahayd markaasi dee aanad ka mid ahayn qoladii markaasi madaxda ahayd ee dee iyagu go-aamada goynayay ee iyagu dee qorshayaasha sameynayay waxaad ahayduna adigu askari markaa u dagaalamaya dee dhibkii markaa dadkiisu ku jiran inuu ka saaro marka adigu guutadii aad ka tirsanayd markaasi yaa idin madaxa ahaa idin haystay xuseeno annaga waxaan haystay maxamed kaahin axmed baana haystay mujaahid maxamed kaahin axmed baana haystay saraakiil badan baana haysatay oo waxaan kugu yidhi cilmi faqash baana haystay maxamed muuse dhunkaal muuse bideer baana haystay ninkii dee waxaan kugu yidhi 1900 koob iyo 900kii waxaan leeyahay 8 aid
todobaatankii may ninkeedeenna hoggaaminaya burcana soo geliye ciidamadana haysana axmed miru ahaa ku-xigeenkiisina aadan saliban magubtu ahaa dee waxa weeye saraakiisho laakiin aagayaga dee waxaa hoggaaminayey sidoo rahaantee guutadii aan ka tirsanaa inta badan saraakiisha islam wuu isbedeli jirtay marba ninbaa qabsan jiray laakiin ninka dee noogu badnaa dee wuxuu ahaa korneyl maxamed kaahin axmed buu ahaa waa tahay ma xasuusataa intii adigu goobood ee aad ka soo dagaalantay xuseeno wallaahi haddaan imika aan dagaal galo waxaan ku ilaa xilligaan kuu sheegayay ilaa 2009kii dagaal baan ku jiraydo dee guuriyo garara caan ahaa xitaa halka haddaan kuu sheego dagaalka hadii aan galay xitaa waxaan ku kala doordoorta muu ahayn midba mid buu ka qadhaadha waa tahay haddaynu aynu kasoo gudubno dagaaladii maalintii burco lagaga dhawaaqay gooni isutaagga somalilan xaggeed ku sugnayd adigu mujaahid anigu waxaan ahaa horta mar horeysa 1999kii labadii february raggii galay baan ahaa magaalada magaalo xeebeedda berbera ciidamadii loo qaybiyey iyo galay baan ahaa ee laga xulay guutooyinka slm oo dhan laga xulay ayaan ahaa maalintaa waxa weeye lagu dhawaaqayay meesha laya berbera ayaanu ka soo baxnay waxaanu nimi burcaanu nimi annagoo ciidamo badana oo berbera maalintaa ciidamadii slm waxba kuma hadhinoo burcaanu maalintaa burcaan ku sugnaa marka sidaa weyno burcaan ku sugnaa maalintaa somaliland lagu dhawaaqayay waxaan ku idhi macnihii snm waxay ahayd waxay lahaayeen ajendayaal bay lahaayeen waxay lahaayeen aim ay macnihii ay ku socdaan cadaaladii waddankoodu lahaa in ay soo celiyaan ee markaasi ay u arkayeen inaan meesha cadaaladii ka jirin laakiin iminka marka aad eegto qabyaaladii iyo xumaantii markaasi laga dagaalamayey qabyaaladda adaynu ka hadalo iyada waa ajendaha koowaad ee doorashada iyo xulashada kuraasta waddankeennii arrintaasi siday kuula muuqataa adiga xuseen wallaahi aniga waxa weeye runta marka la doonayo aniga ilama muuqato si saxa ilama muuqato waxa weeye waxyaalo badanay maanta aan diidayo indhahaygiiyo nafsadaydu aanay ogolayn ayaa muuqda runta marka la doonayna waxaa laga dagaalamaya waxay ahayd cadaalad darro dulmi iyo xaq darro iyo tacaddi baa laga dagaalamayey runtii marka la doonayo taa hore waa lagu guulaystay laakiin runta marka la doonayo alaankan anigu runta marka la doonayo wax isbedelayba ma arko waayo waxa weeye shacabka reer soomaaliya horta waxaa shacabka reer soomaalilan waa dad soo halgamay waa dad naftooda soo huray waayo halgankii wuxuu ahaa xabad baa la ridayay nin xabad buu ridayay nin siyaasad buu ku dagaalamayey nin waxaan kugu yidheen wacyigelin buu ku dagaalamayey nin maalku ku dagaalamayey nin waxaan kugu yidhi qofka ugu liitaa calooshuu ka dagaalamayo shacabka reer soomaaliland dagaalka qofbas uu galay way wada galeen dadkii ma hays dadkii noocaan ahaayo 12 sano dagaalamayay ilaa 18kii ilaa iyo waxaan ku 19kii dagaalamayay hal wax saddex wax unbaa ayaa maanta la odhan karaa saddex waxba ayaa laga hayaa saddexda waxee maanta laga hayaa waxa weeye waa lacag gaara waxaan kugu yidhi calan gaara iyo waxaan kugu yidhiyo iyo dastuur aan lagu dhaqminoo waxaan kugu yidhiyo aan lagu dhaqminoo boqolkiiba waxaan kugu yidhi 97 ay u codeeyeen laakiin aan lagu dhaqmin marka waxa weeye dadkii ma helin madax wanaagsan ma hegin dee cid hagta ma helin waxaan kugu dadkii looma shaqayn yacani mujaahidiintii soo halgantay laftigeeda soomaalidu waxay tidhaahdaa qof walba dee waxaan kugu yidhi qofkaad kabaha ka tolanayso kuwa
gashan yahay laga eega iminka markaad sii eegto mujaahidiintii soo halgantay waxa weeye kuwa maanta ugu dhibaatada badan leh ugu dayacan qaranka Soomaaliland ee maanta Soomaalilandnimada sheeganaya kuwa ugu dayacan weeye ugu liita weeye waayo waxa weeye baaralayskii 1990kii gurigii la dhigu yaala naafadi halkii bay taalaa oo naafadi dadkii naafoobay waxba looma qaban oo waxaan kugu yiri oo waxaan kugu yireen oo kii maxay tooyeen bad qabay waxaan kugu yiri wax daryeelo kale ma u helin oo suuqu jooga oo waxaan kugu yiri dadka waalwaalana suuqa maraya ama markaad magaalooyinka baxdaad ku arkayso dabada waxaan kugu yiri 10kiiba 7 waxa weey waa SLM waliba aan ka dhexgale in Xuseeno in labadii madaxweyne ee imika isaga dambeeyay Soomaaliland labadooduba waxay ahaayeen mujaahidiin marka in ay wax ka qabtaan bay ahayd oo ay priority-ga siiyaan nimankii u soo dagaalamay nimankii naftooda u huray oo ku soo naafoobay waliba dagaaladaasi in iyaga priority-ga la siiyay ayay ahayd maxaad oranaysaa marka dowladda imika xukuumadda haysa iyo kuwii hore maxaad oranaysaa imika ha waa su'aal wanaagsan wallahi waxa way waa su'aalahan jecelahay aad baan ugu mahadsantahay su'aasha inaad weydiiso aniguna si wacan baan uga jawaabayaa war runtaa maanta laba madaxweyne iska bedelay oo SLM marka horta saddex madaxweyne soo maray de Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu horeeyay laakiin fursad iyo chance uu ku shaqeeyo lama siin oo waxaan kugu yiri waxa laalay waxa deer wax fursado waxaan ku yiri 6 bilood markuu jago gabigiis fadhiye laga horyimay wax fursada lama siin laakiin ma Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi oo kursigan isaga dambeeyay waxa weeye mid waliba wuxuu ku ololeeyay mujaahidiinta waxbaan u qabanaya mid waliba wuxuu ku ololeeyay oo barnaamijkiisii siyaasadeed uu ku ololeynayay hordhac u ahayd mujaahidiintii waxbaan u qabanayaa mid kastana maalintii uu kursigii ku fadhiistay ayuu yidhi keligay mujaahid baana mid walba wuxuu yidhi keligay mujaahid baana markaa mujaahidiintii kale uu ku ololeeyay xitaa uu soo hoggaaminayeen waxaan ku soo xukumayeen dhibaatadii dabkay galeen ay ogaayeen nin waliba wuxuu miiska ka saaray maalintii uu ku guuleystay kursiga uu ku guuleystay buu ka saaray miiska ha mid kale in waxaa jirta in taliskii runtiisa yaad bare waxaa lagaga cabanayay oo laga dhiidhiyay waxay ahayd dictatornimo waxay ahayd xarig waxay ahayd caburin waxay ahayd cagajuglayn intiiba maanta Soomaaliland waa laga cabanayaa maxaa isbedelay markaas horta marka ugu horeysa waxbay ku kala duwan yihiin taliskii siyaad barriyo dee xukuumadda Soomaaliland xukuumadahan ka jira waxna ku kala duwan yihiin waxna dee waxaan kugu yiri ma dhammaystiraa dowladdii siyaad barre dadka dawey qaban jirtay way soo ururin jirtay miyigay ka soo ururin jirtay magaalada iyo guryaha ka taxaabi jirtay xabsi bay ka buuxin jirtay maalinta dambena de waxay geyn jirtay kaabada geyn jirto de baas bay marin jirtay ma garataa markaa waxa weeye tanu dadkii way ka bedelan tahdo cadaaladda Soomaaliland ma sugna dadku aad buu uga cabanayaa xarigi wuu jiraa waxaan ku yiri dadkii guryihiiba lagala baxay oo waxaan kugu yiri qof mawaadina oo cariga u dhashay oo aan gacan ku dhiig lahayn oo aan dalka waxaan ku yiri dembi qaran dumisaan ka gelin oo waxaan ku yiri haduu doono madaxweyne ama jiistam dhaliilay ayaa de habeen gurigiisii loogu soo dhacayo lagala baxayaa oo waxaan ku yiri jeel madow lagu ridayaa marka waxa weeye de xansuuqii baan ooline xansuuqii dadkii la isku xirxiraya silsiladda lagu xirayo baaska la marinayay ayaan oolin laakiin lama oran karo xaquuq iyo waxaan kugu yiri cadaalad baa taa lama oran karo
maxaad kula talinaysaa marka SNM ahaan adigu oo u soo taagnaa dhibaatooyinkii hore ee siyaad barri uu waddanka ku hayn jiray, adigoo imika dagaaladii soo taagna iyo dhiiggii fara badnaay daatay, maxaad imika aad dowladda aad kula talin lahayd iyo dee shacabka anigoo shacabkaba ka reebaynin, maxaad kula talin lahayd markaa? Waa su-aal wanaagsan. Waxaan kula talin lahaa horta marka ugu horeysa dee xukuumadda maanta jirta ee dalkan ka talinaysa kursiga dee xoogna kuma iman, xabadna kuma qabsane, dee waxay ku timi rabitaan shacab iyo cod shacab bay ku timi. Weliba sidaasu waxaan kugu yidhi codka shacabka nin kastoo maalinta kursiga doonayay mid helay iyo mid waayba, saasay waxaan ku yidhi shacabka dee u jilicsan ay u weydi ay codka uga baryayeen. Markaa shacabkuna waa kii maalintii aanay kursiga ku fadhiisan ay baryayeenoo u baahida u qabeen ee waxaan kuwi guuraha iyo gararacaa u ahaa inaanay u fadhiisan jirin ayay dee ahaayeen. Marka waxaan leeyahay wixii hore iyagoo maanta madaxweynaha maanta waddanka haysta uu yahay saraakiisha SNM uu yahay, raggii dagaalamay uu yahay, waxaan ku yidhi raggii waxaanba wax ogaa lahaa uu yahay, ma aha maanta wixii uu isagu ka dagaalamay uu yidhi aw ka dagaalamay. Maanta shacabkiisu in isagii lagu soo eedeeyo shacabkiisuna ka cawdaan ma aha, laakiin waxa weeye in loo soo noqdo cadaaladda, in loo soo noqdo sharciga, in loo soo noqdo waxaan kugu yidhi loo soo noqdo waxaan kugu yidhi wax kastoo wanaagsan oo waddankan horumarinaya oo shacabka, waxaan kugu yidhi niyad wanaagsan iyo waxaan kugu yidhi iyo nabadgelyo wanaag iyo waxaan kugu yidhi dee horumar u samaynaya waxa weeye inay sameeyaan baa loo baahan yahay, waan kula talinayaa. Laakiin ma aha wixii ay ka dagaalameen iyo tacaddii inay sameeyaan shacabka. Markaa waxaan leeyahay dadka waxbarasho bilaasha ha helo, biyo nadiifo bilaasha ha helo, waxaan ku yidhi caafimaad bilaasha ha helo, xorriyadda sawtal xorriya maaltal xorriya ha noqdo oo dadka ayaan lagu kaantaroolin codkoodiiyo iyo aragtidood iyo fikirkood ayaan lagu taageeri ayaan lagu kaantaroolin. Dadku maalkiisa naftiisa iyo xor iyo waxaan ku sawdkiisana xorriyad ha u noqdo, ha u noqdo baan leeyahay. De idinkuna waxaan ku shacabkii idin doortay weliba ha ka cabsaninoo dad ka baqaya ha noqonine, waxaad noqotaan dad dalkiiyo dalka wax u qabta ha noqonina ayaan deleeyah. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay shacabka waxaan leeyahay waxa weeye shacabka waxaan kula talinayaa hoggaamiye kasta oo ilaa iyo waxaan kugu yidhi ilaa iyo 2019 ilaa iyo waxaan ku yidhi maalinka maantada imanayeen waxaan kugu yidhi waxaa ku dooranaysa rabitaankiin iyo codkiina ku dooranaysay. Markaa waxaan leeyahay shacabka waxaan leeyahay inagu qudheen weyn wax fahanaado, dee wixii lanagaga qaldan yahay inaynu qaadanno ma aha. Waxa weeye haddii sharci darrada laynagu sameeyo laynagula dhaqmo oo aynu qaadanno, dee waxa weeye sharci darrada laftigeedu waxay noqonaysaa sharci bay noqonaysaa. Shacabkana waxaan leeyahay wixii xaqdarre aan idin ku wanaagsanayn cidna ha ka cabsanina, diida cod baa ku keentay codkiina ku ridaan leh kagana hortaga. Runtii waa baaq aad u wanaagsan. Waxaan program runtii taariikh xambaarsan, wacyigelin xambaarsan oo runtii aad u wanaagsan ayaad na siisay maanta, aad baan kaaga mahad celinaya. Markaa ugu dambeyntii adoo kamida mujaahidiintii SNM ee waddankan usoo dagaalamay, maxaad odhan lahayd qaar badan oo ku naafoobay, qaar badan oo weli xanuunsanaya, qaar badan oo in la dayactiro u baahan ayaa waddankii jooga oo SNM oo u baahan in dib loo eego, markaa daryeelkii ay inaga mudnaayeen in ay helaan
maxaad baaqi u diraysaa shacabiga reer Soomaaliland iyo dawladda labadaba? Su'aasha horta waa su'aal wanaagsan. Su'aasha horta marka ugu horeysa, dadkaas waa dadkii ugu dhibanaa, waa dadkii soo halgamay ururkeesale marka la yidhaahdo baaralayskiisii wuxuu yaalaa xaafadihii iyo guryihii 1900 iyo 1900 guryihii la dhigay, naafadiina suuqay marayso ku silcaysaa iyadoo rasaasi ka buuxdo. Oo waxaan kugu yidhaahay aad ula ila daran yihiin, waxaan kugu yidhaahay waxa badan inta waalan, ee waxaan kugu yidhaahay gidaarada iyo dhulka magaalooyinka baxsan u hooyata, ee maalintii markay soo galaan magaalada, in markay meheradaha soo galaan meheraduna ay xalka ku saydhiyaan, waxa weeye dadkuna u yaqaana dad oo dadkii waalwaalaa, waxa weeye waa mujaahidiintii aslam weeye 17 ama 7 ah. Markaa dadkaasu may helin wax daryeela, may helin cid isma weydiin. Maalintii dagaalkii dhammaaday ee rajiimkii siyaad bare la kiciyey ayaa cid ugu dambaysay. Maaha dad xaquuq leh, maaha dad la yaqaan. 5 madaxweyne waxaa soo maray, 3 madaxweyne oo Soomaaliland soo maray, oo Cabdiraxmaan Axmed Cali ugu horreeyey, oo Axmed Siilaanyo ku xigay, oo Muuse Biixi ku xigay. Runta marka la doonayo dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali dee fursad looma siino, sidaan hore u sheegay, dee 6 bilood iyo 8 bilood iyadoo jirtay baa laga horyimi, waxaana ahayd dowladda keliya ee markaa SLM 2 sanadood ee loo magacaabay u gaarka ahayd bay ahayd. SLM markaa ay ahayd wax dhisan oo ciidamo iskood u taagan oo sidood u dhisan ayay ahayd. Intii ka dambaysay markii dambe qabaa'il bay noqotay, dagaalo sokeeya dhacay, burbur baa dhacay, jiismkii joogay baa lagu horyimi. Waxa weeye wixiiba xaquuqdii iyo waxaan ku yidhi iyo mujaahidnimadii iyo jiritaankii SLM bahalkaasay ku burburtay. 2 madaxweyne codka shacabka ku yimi ee nabadgelyada lagu doortay, iyadoo waxaan ku yidhi Soomaaliland ay dhaqaale leedahay, shacabkeeduna codaynayo, gacmahana ay saysto, bilaayana aanay jirin, waxaan kugu yimi mushaxarad iyo durban la garaacayo 2 madaxweyne ugu dambeeyey, ee waxaan kugu yidhi waxa laaliyo xoodale wax u qabteen ma jirto. Nin waliba maalintuu kursiga helay buu iskaga tegay. Waxaan kugu yidhi nin waliba wuu ku ololeeyey, dan uu leeyahay buu watay, dan SLM ma wadan, dan shacab ma wadan, dan qaran ma wadan baanu leenahay, midna ma wadana. waxa weye qof waliba nin waliba tiisuu ku xoogsanayay. Markaa dadkaasu dad ma ahayn dad xaquuqdoodii helay, iminkana way cadilan yihiin. Markaa dadka shacabka Soomaaliland ee shacabka waxaan u soo jeedinayaa, dadkanu waa dadkii idiin soo halgamay, dadkanu waa dadkii idiin soo dhintay, dadkanu waa dadkii idiin soo naafoobay. Dadkan maanta waxaan ku waxa weeye inaa wax u qabataan, oo waxaan ku dar yeeshaan, oo kawaalan soo qabataan, oo waxaan ku yidhi kaa baaralayska wax u qabataan, oo ka naafada wax u qabataan, xaq baa u leedihiin. oo waxaan ku yidhi waajib idin saaran weeyaan, oo waxaan ku yidhi wax u qabataan. Maantana Muuse Biixi baa fadhiyo, dee Muuse waxaan kugu yidhi berigii hore waxaan ku yidhi dabadda aynu joognayna sarkaal aad ahaa jido, saraakiisha SLM aad ahaa jidi, mujaahidiinta isku maydaan wacnay, dee maantana kursi baad u baxdado madaxweynaad noqotado, dee waxaan ku yidhi foorfoor baad ku dartee, dee waqtigu kaa dhammaan doonaa, mujaahidkuna naftu ka bixi mayso, kuna caban mayno. wax allaaliya waxaad yeelay waxaan u cabatay inaan xukuumadda maanta aan u jeedinayo aan leedahay wax u qabo mujaahidiinta ma jirto. wax allaaliya waxaad yeelay wax codsi aan u soo jeedinayana ma jirto, waayo waxa weeye waxa la yidhi nimad saacad ka baran weyda sanadna kama baratidi, de markii hore dabadda la joogay mujaahidiinta Muuse iskuma wacnay. waa sidaa weeyaan. aad baan ugu mahadcelinayaa mujaahid Xuseen Aadan Caraale oo loo yaqaano Xuseen Chief. Programkeena maanta waxa uu ka mid ahaa programmadii taxanaha ahaa ee aan ku wareysanaynay mujaahidiintii ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii SNM.
inagu oo halkaasi ka sii wadi doona oo idiin soo gudbin doona barigaraamo kala jaad ah oo taxana ah oo aan hubo in aad ka faa'iidi doontaan waxyaabo taariikhi ah oo aad uga heli doontaan. Maantase intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddii aad igu cusub tahay, please subscribe, like or comment si aad u hesho barigaraamadeena dambe oo soo socda.